kulankan oo aan si weyn loo soo gaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray ururada haweenka, dhalinyarada, culimaadiinta, odayaasha dhaqanka, waxaana kulanka goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo soo kala gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe. Kulanka oo dhamaantiis ku saabsanaa xog wareysi iyo sida bulshada iyo maamulka ay si weyn isula saan qaadi karaan laysagana kaashan karo howlaha horyaalla bulshada iyo maamulka intaba ayaa si guul ku dhammaaday. Marka uu soo ilaada kadibna waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah qaybaha kala duwanaa ee bulshada ee kulanka ka soo qayb galay oo ayagu kulanka soo dhaweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sideeda waxaan u malaynayaa Cali Mahdiya ugu horreeyay madaxweyne, Cabdiqaasim baa ku xigay, Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigay, Xasan Sheekh baa ku xigay, Farmaajo ugu dambeeyay. Guriga ay yihiin isku halqaday raaca wax Soomaaliya ay la degi weyso daawo uga dhalan weysa war adiga ninkii kaa horreeyay wuxuu wax kuwadi waayay inaad inta ka fiirsado aad fikir kale oo uguba oo ummadda rabitaankeeda aad ku hogaamiso inaad timaada laga raba farmaajo ummaddu kacdoona kugu doora kacdoonba soomaaliyeeda lagugu doortoo meesha ku timi raggii xasan sheekh gruubkiisa ahay oo aad meesha adugu ku soo xaraysatay ama aad iska bedeli weysay adiga iyo ummadda soomaaliya isku keentiri fariinta ay noo keeneen oo ah in dowlad goboleedka gobolada dhexe ay isku tashadaan shacabkooda. Waana soo dhaweynaynaa, mana qalmari doono. Waxaan qaadanaynaa cid walba oo xaqirta maamul goboleedka gobolada dhexe ama shacabka gobolada dhexe inaanagu dul qaadanayn. Ra-iisul wasaare war baan kuu sheegayaa, shalaa lagu doortay dadkii ku doortoo kuu codeeya ayaan ka midnahay. Gobollada dhexe maamul kasta ayagaa dhisa, maamulaysa ayagu dhisina ma dhismo. Waxaan kuu sheegaynaa dabqaasa qola iskula xiri, indhahana soo day annagana soo day. Gobollada dhexe ciidamadooda ciidan aan ahayn oo shabaabkaada uma jooga akoon oo billaahi isa jooga naagaha iyaga intaan tuutaa qaadanaa shabaab la dagaalna oo goobood ugu tagnay. Hal nin oo dowladda ka tirsana shabaab ma aadi karo. Taatacadow ka maaha. Taas kadib goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana uu goobta ka sheegay sida tan. Macnaha gobolada dhexe maamulka loo samaynahayo aanu ka wada hadalno oo laga heshiiyo wafdiga annagu aan soconay guddi buu iska qabtay. Waxaa la qabtay iyaguna guddi wasiiraha ay qabteen ee 9 xubnood ka kooban. Guddiga wasiiraha waa wada fadhiisannay, annaga waxaan sheegnay mowqifkeegii annagoo raata raata ka dhignoo kala horumarinay. Kii koobaad aan u sheegnay waa la geesmarin runtii qiyaasa waxaa laga rabaa inay see ugu biirisaan in dhaami reer moogta. Annagaa su-aal weydiinay ajandahay noogu talagaleen, waxay wey noo sheegeen ajandahay noogu talagaleen inuu ahaa in ay annaga iyo ayaka dhexdhexaadiyaan. Waxay dhexdhexaadiyaan mowqifkan qabna inay qaadaan kay qabaan noo soo qaadaan markaan isku soo dhawaanana iskaaya hor keenaan annaga iyo raggii ka socday galmudu ka socday si aan meel wax iskula dhigno ayakuna ay markhaati ka ahaadaan. Shaygii aan kuu sheegi weynana markaas ka baxa dib loogu fiiriyo qorshuhu sidaasay ahaayeen arjandahay noo soo jeediyeen guddigii dowladda ka socday ee wasiirada iyo ku-xigeenada ahaa. Maalintii koowaad markii aanu la fariisanay ee ka hadalnay annagu inaanu diyaar u nahay midnimo hal dowladihii in laga sameeyo meeshaan, aanna fitirsanayna xisaab oon rabna inaan xisaabtanno, aan ka nidaam roonnahay meelo badan baan u taabanay oon uga nidaam roonnahay galmudug. Meelahaas aan taabanay annagoo sheegnay oo meelo masmuuqa oo la qaadan kara ay u arkeen in walaalaheen annaga nagu soo biiraan aanu qayb ka noqdaan dowladda annagu aan meesha ku hayno aanu iskugu nimaano. Gudoomiyihii waxaa kulankani soo afjaray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada iyo maamulka iskaashadaan layskana kaashado si loo horumar lahay deegaanka si loogu guuleysto howlaha horyaalla maamulka iyo bulshada intaba. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waad ogtihiin idaacadahana waa ka maasheen iyagoo meesha arrintu marayso ayaa warbixin dowladda federaalka soo saartay, xafiiska arrimaha gudaha ka soo baxday, taasoo dhahaysa waa u fasaxan tihiin inaad samaysataan mathalanba nin ra-iis idiin ah inaad samaysataan. Waxyaabahii nagula dadan waxaa ka mid ah nimankaana nin madaxa ma leh, marka nin madaxa inay samaystaan ha loo ogolaado. Nin madaxaho taladu ka go-do ma leh. Markii hore waxaad u keentaan haddaan tala ka go'inaan
مركي هرم حاضر كانت نادان تلك أقول مركا الحمد لله رب العالمين مركا إياك أفسحين يا وحانو عرقني إن كلا قوقب كيتي هر أي مرتي إلي تنوق عادتي ساس درتير أوحان إلي أنكونا ديغان كيني يدد كيني يكون نغنين باقا مدو معانا نيمان duun kugu dambeeyay deegaanada oo ka arimiyo maamulka gobolada dhexe waxa ka soconaya kulamays daba jooga ay lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda sare ee maamulka ilaa heer degmo Cabdi Jamaal Macalin Ahmed Kalsan TV Galgaduud